subaxnimadii shalay toole waxaa loo madarsanaa loo ballansanaa fariimana loogu soo diray in yacni uu dhici doono ama lagu ansixin doono goolka baarlamaanka xeroosaadka golaha shacabka oo muddo 2 sano ah aan yacni la ansixinin oo annagana aan maarata loo keenayay oo aan celinaynay caqabado jira aaweeda oo micnaha oo sabab u ahaayeen qodobo oo yacni dhowr ah oo yacni ku jiray xeroosaadkii oo run ahaantii maarata yacni fududeynayo in xildhibaanka yacni lagu dhiirado xilka in si fudud loogu qaado waxyaabahaasi oo kaleeta ku jiray oo yacni aan yacni aaminsannahay inay soo qoreen ay ku lug lahaayeen madaxtooyada hulka markii la imaaday oo lasoo xaadiray xildhibaanada ay soo xaadireen waxaa dhacay durba iyadoo laga doodayo oo muxuu ahaa xeroosaadkii yacni wax kabedelkiisa iyo in oo yacni wax laga hagaajiyey yacni laga doodayo yaa waxaa dhacday in muxuu ahaa mar un oo gudoonka baarlamaanka uu yacni xildhibaanada ku wargeliyo in xeer ilaaliyaha soo galaayo qof dhaqaaqaayo oo banaanka baxayan uusan jirin dhaqdhaqaaqyadan la joojiyo sidaasyaa xeer ilaaliyaha kusoo galay marka xeer ilaaliyaha maaragtay yacni khudbad kusoo jeediyey meesha oo xildhibaanada ku eedeenayo kana codsanayo baarlamaanka in oo yacni loo qaado muxuu ahaa loo qaado cod loo qaado sidaasi maaragtay yani xasaanada lagala noqdo marka waxaan rabaa horta inaan intaanan gudaha u gelin baarlamaanka sababaha ay ku waayi karaan xubinnimadooda ayo muxuu ahaa xasaanadooda waxaan rabaa inaan iftiimiyo oo bulshada soomaalida u iftiimiyo qodobada dastuurka uu ka qabo xeer ilaaliyaha iyo maxay ahayd oo yacni baarlamaanka iyo waxa kaga aadan run ahaantii xeer ilaaliyaha guud maamul koonfur galbeed waxaa la magacaabay oo soo baxday digreetadiisa 12 bisha 9aad oo 2021 waa muddo laga joogo 3 bilood iyo maalmo muxuu ahaa 3daas bilood iyo maalmaha waxaa ku qoran dastuurkana uu qabaa qodobkiisa muxuu ahaa 75aad magacaabista xeer ilaaliyaha guud waxaa soo magacaabayo madaxweynaha waxaana meelmarinayo oo ansixinayo oo yacni golaha shacabka yacni taasi waxay caddeyn u tahay in yacni annaga cadoon laga rabo ansixintiisa xeer ilaaliyaha 3 bilood oo wuxuu ku shaqeynayaa sifo aan sharci ahayn oo xafiiska ku jooga maxay aheeto shaqada uu hayo waa shaqo baalmarsan dastuurka waaye xalaalna ma ahan baarlamaankan lama horkeenin lama ansixinin laftirkiisa dembi ku sugan marka eedaha unoo soo jeediyna waa eedana dembi 2aad waaye oo baarlamaanka oo maarata usoo jeedinayo isagaa dembi ku sugan qodobadaas dastuurguu jebiyey baarlamaanku dhex imaaday qalqal amni iyo wuxuu sameeyey xildhibaanada xasaanadoodu ku fududaaday taasna dadkii fududeeyey asigaa maarata yacni loo eedsanayaa insha allah way maxaa marka adinka eedsanaysaan oo xeraaliha uu sheegay sababtani laga qaaday xasaanadu maxay tahay run ahaantii dhacdooyin fara badan oo waxaa jiray oo annaga oo maarata si hoose aan maamulka kala shaqeynaynay oo haddii ay tahay tilmaamo iyo haddii ay tahay yacni wax sheegid iyo haddii ay tahay wax xanuunin oo muxuu ahaa aan daldaloolada maamulka ka muuqdo xukuumadda aan yacni ku toosinayno waxaa dhacday in maaragtay madaxweynaha dhowr jeer annaga aan macnaha la wadaagnay afkaaro maaragtay yacni run ahaantii annaga aan macnaha rajeynayna inay wax badan hagaajinayaan oo muxuu ahaa toosan sidaan filaynay dheg jalaq manoo siinin oo maxay ahayd oo wixii annagaa soo jeedinay iyo wixii oo maaragtay yacni baalmaray ma jeclayn heer inay gaarto oo annagana mana ahayn heer inay gaarto annaga arinteena inaan mediaha ka hadalno oo muxuu ahaa social media soo kusoo daawacno ishuuga ka jira maamulka yacni run ahaantii markii annaga tilmaamahaasi iyo muxuu ahaa soo jeedinaasi badan oo madaxweynaha annaga aan u sameynayna si hoose oo maamulkeena aan rabnay in maaragtay sidaas wax lagu hagaajiyo wax ku suubsamaan yacni in laga dhageysan waayo yaa waxaa dhacday inaan maaragtay wixii horta public kasoo dhigno bulshada la wadaagno yacni oral ahaan iyo qoral ahaanba waxaan kaga hadalnay abaaraha ka jira maamulka iyo xafladaha oo maaragtay yacni la dhigaayo oo sanad guurada oo kharashaadkaas diyaargarowga iyo maaragtay yacni udbaaldegada xaflada ah
لوبيعيو دينع أوارها قرمشدة ماردتك يعني ونقول هو أوارها هو ساميان هاتو سوجدين هسا سامينا أبني إنه حنية أو هيركيس وصريان شجني أو محيه هاتو تحسن عبدين أو طاي هذا وفد علوس أو مارت هو جا منا يو رزوزاري قرنك يجوعان مقالة بيت دبو فلول أمني درو يعني كسو قادين كوحة نبديت كا يصور رين سلك كترسن مقالة بيت دبو إن سلكي بربر وجيستين أسكري أكون دعوة عن تي وحاسيو دم عشجني وحان شجني دقاليه إن مارت يعني سيد اللرب اللي هم مارينين أو محلها هي قلقارة أي إسكما مشان وأنا وح أنا عدين أنه هي نوافيا واي مدحونا نسيوس عن مارت يعني وشجني ونرقى ذم ويرون هانتي عيط وحا مارت يعني أنا قرشي سنة أما يعني مو أن سنين بلشد اللو ده نوح يجري دبتة سياسيا ما أرت أنا إرسانينا إن يعني نلود دلمي أو محاد حق وهذا الشيء محاد بلشد وبندكتين وحيا واجرة دل دل الله يجري محاد وهذا الشيء وحتى لو جرى شقاليسين تو كلتو محيه تو مبنيت إن يعني ذاتك يعني هو ذا حيسو قفل باهي أو كده حركه هن وغيران إن ذات جارة أو يعني وجهبة مدحونيه لوب بديو حلال كلام مجاوي أو مجاويستا أو أنا يعني قوائل أو يعني ترسنينين أو كلام هو الترسنين مركا كله يعني سيد حلال كوزير ذي يو قدوم قدومنا ذا مركا لجره يبو حلال كلام كسوهر مجاويستا وحال غب حيا هو حبيلة على غب حيا إما حلال كلام توزير ذي يو وح كسوهر أو بيلا حق يقول ليه وحال غب حيا أو محيه تو يعني اللغو صليا ما أنا دلعي أنا إلا دشي بس يقول حديد دواعي وحيالها سانكاها لنيو بلسودن أصاب بندقني وحي أنك أن سيهوس قول هل دي نيواعي وحا أنك بنانك سوء دقني وحا كلانا ماها وحا سانا أنك ما أنت إرسانينا أو أن أمالينينا أو بدنينا تونكيدنا إن مارك يعني عد عزيز أنقصو ويرري بارلمان كان أنوسو أديك سدي حير الالية أصور نوصو مرأي وديديس ويهي واحد أمي سنتا عرفتي هان تاذي إن سي توسا يا حسن كي قادتان إيه ما تمحتوي ذا يكون فوق البيت أذوين وبي كمان عن واي واي مهبينا دي قدام بي عبد عزيز وأصلاح هذا الماء ومحيه تو وحوائس ده في سنك فكر ذا أنا عن تقبل محوها إن وحان لبد له عن وشجني سعط ووافي عن ما أرته وحان أجي ذني فكر كين أو جنب شلهين أو فول كفول له وحان إني قلديهين بطاطن بمعمول كما أرتي يعني وتقيب سيس أو يعني كجرو جاب كجرو تصيد الربع عن محلو قيب سنين إن معمول كده قاليس يعني أو سفي عن اللون مارين إن سيدان أرقمه وحان كلوط وحيابا أنا قاعد أكوشي جاي يعني كوكو بدين يعني وحان أكوشي يعني سي هوسة وي وي وحان ربع سيدة حلبان كيكون فرق البيت الشركة دجن قاب كي لون مارك هاي حسين دلك قاب إن حلبان ك حسانة دي سو حلو قاضي كرا أو حسانة كواي كرا وقضبة الدستور جاء إنه استقالة ديو إنه مع معرفة الجوجو شلا آن أو جوكت على وارك إن محوها أقبل حل آن معرفة وزير هين أو يعني وحكى له تكمل ده إن محوها حلبان ك يعني قضبة بدل مواجه دورة لغو أركو في الدنبيوذو كالتو أو مركز فراح كل جرو لغو أركو مركا حير إلا لنتا وحن نقصو إيدي أنك في الدنبيوذو نقصو إيدي كعين شعب نقو إيدي وحن نقو إيدي محايا هيتو إنان مارتا يعني محايا هيتو سراها أمنيك آم بحني أنك أفك شعب كان كوها اللينا إد آن مارت كغيه بيسنين إنان شعب كان أفكين أقو أذيقنا أما سيوالبان أنك أقو أذيقنا ملاحن حايا هيتو سيدا حق إي واحد جراء وواقع آن كان لينا dowladdana anaga aan kaga xignoo maxay ahayd xukuumadda waaba wax la loo inmaday inaan maartay anaga yaani aan u dhaarnay waay inaan la xisaabtano civil bo maartay ee suurgalta codkeena si hoose dilo maqli waay baarlamaanka iyo dilo geeni waay ajenda laga dhigi waay oo gudoonka baarlamaanka ee yaani ka xishoodeen anaga banaanka soo dhigayna kun la xisaabtameena maartay yaani cid ee mudan tahay way yahay ee dibaatada ka dhex jirta baarlamaanka koonfur galbeed aad ayuu badan tahay guud ahaan ee xataa golaha wasiirada maxay tahay dhibaatada haysata golaha baarlamaanka oo isla xisaabtan ku diidan in dhibaatada haysata waxa taa kaan baala ee muxuu aha in qulyaha gudoonka baarlamaanka wuxuu ka jiraa habacsanaan aad iyo aad iyo aad wuxuu ku milmeen madaxtooyada oo run ahaantii yacni maartay aan dastuur na waafaqsanayn sharci ahayn muxuu aha
وبرلمانك و وحكم إذا تيرك يعني الدولة دي كل سنة تيرك يعني وصل رياء محوها شرع دجيها أه محوها برلمانك وأساس هنا يكون بالمان ملحتو يده لونا أذيك سدو بربرنتا يا حيوا أنا محوها كونفرجن بعد هان دمت النقود جرنا وهو حيوا آدي آد نسيب دروة أرن أنتينا ما أرت بالمرسن شرعك جدهان مركب وحياوها سوى وحياوها كجر برلمانك أو حسنان تاسيا جرت أو يعني كدونك كإيمان هاي رنتي مال هدي مارت وهو جانك إذا اللي سيني هنا مارت يعني و وادقران كرتاي وحاو هاي وحان نان مارت يعني نغنا يعني وحو كجرين مركا أولا هاسي وحياو بلن بيجران بارلمان كي وحاو هاي والا هنددا أنيغا نحد قولها الله حسن قودو برامشدا أنه مركا نكاها الله إنه صوبا نديغا إنه وحياوان جرا والي هنددي وليو هنددات داسو دلقة قفك دلك يقوان جبهاينا وا تليكو حقينك ملحتو يدو باي وكو يبقى ملحويناه واي عركا يقوان جبهي دل إنو يدلا يا دابرا مشادا نوارتا يعني سي وضو ماشا جوو إيو يديا إنو وحوملي إنا بيدابا جوو كسوغنا يعني ومحوها وكو إمانا يوكالات إنا نوارتا يعني ماشا جوو كذو كو قدلا أرنتاس دعوان كقوري ملحتو يدا نقود بي ملحويناه نقود بي الله يهد يقمسو جوابين جابتي إنه إحنا نقطة إن مارتي حني حلك غادس إيه النقطة هو حسنة إن الله قاله قدوم كبرلمان كو سدح القفوضة هو تقي مع منور إيو شمسه سدح ذا بنقول بدعوة إذا هو معه تواجه استان فريمي وندري واحد جاب كم صوب بحن معه تو مع ظل الله وحش وحلا صوب غلط تجين حلي ما النظا حسنة ده لقنا النقطة وايو واحد بالب أو رير يعني رير كازجار كا ومدحينا هبتي سا قفكي كه الله يحياها واقع عجر قفكي وما أرسو بندقاي وادن بيلي سيد ما أرتي يعني مامل كاد حير كود جن يعني معناه يعني هوها كود ما يعني طه وي هدي أذيو حلبان وحسان له لقوه هنجب إنه بدله يو أو دبتوين لقوه جيسني دتك كلا الشعب كا إير كفر قلبه دبتوين كإجلا كل كيران حجلا كتب بعدين بعد إذا أذي أبدن طه كان بالو حلص عطاء أنا وحن كهذا حرق لوجستي عنو جير أو برابل شذا قصابن دقي أركتديس وحياه خلدن قصابن دقي محوها إن يعني أوارئه يسطو مقالو كنوا ليها إن مقالو حضر إيه تايو ما أرت مقالو إنك كم تا وراه مقالو إنك إستان مركا وحو يعني كو عبر فكر كيسة أسيقو ولي بفرنتيس يعني أمرنا يو محوها برهان بلشدة استعماشو يعني وحو كلي هاي madaxweyne waxa idinka xad ah ku sameeyneysaan yaani anaga ubaahan inoo soo gudbiya intaas loo xiray shacabku waa la handada waa la xira waa la cagajgulaya maanta aan kula hadlaayo oo wareysiga ay ka qaadaysid saddex qof oo waxa u xiran oo maxay heeto xabsiga Baydhabo ku xiran wuxuu ahaa dhalinyaro ku banaan baxday oo magaalada Baydhabo oo yaani fikirkooda ku soo bandhigayay oo maxay heeto yaani xur u hadlaayo oo maxay heeto taageeray go'aankii ra'iisul wasaaraha uu ka qaatay yaani muxuu ahaa arrimaha doorashooyinka arrima la xiriiray ahaayeen wax loo xiran waa taas Koonfur Galbeed dhab ahaantii markaan ka la hadlo qofkii jooga oo ku sugan ayaqaana maxay aheeto waxyaabaha ka socdo waxaan u aragnaa inay tahay diktatooriyad yar oo maartay yaani maamulka yaani hadda oo ka soo cusboonaanayo xilliba Xasan Guudo waxa la sheegay in xillibaanada وقالوا كذا كان فرق البيت حتى أن لقى قبعني المركي أي دوران إن مشينا أي جدبيان ومدحتو يدي إيو جديد جدمياش برلمان كبيش كحريين أنا كاسم حكي جر إن وأتاكو شيء كان بالا إن جدون كرن أنتي برلمان كه تو حكومة ليهين شو هيستان إن كترسين حكومة عبد العزيز وصام العاب إن نقعد دورني قط كنا كود دورني محيه تو ما أنا ما أنت مو ملاينا أيو xilliban mooshin inuu keeno ee ka qabtaan iyaga mana ku ma arta yani ku dhawaan karaan mana yani arintaasna diyaar uma ahan run ahaantii waa arin ayda laftirkeeda macnaha u baahan waxyaabaha sababay in waxa ka mid ah madaxtooyadii iyo baarlamaankii uma arta yani hal meel ku yaalaan baarlamaanka uma madax banaana miisaaniyadiisa gaarka inuu si iyo maar uu isticmaalay ad madax banaana waxa laga maamulaa madaxtooyada laga maamulaa maanta dana kula hadlaya waxa ka jaran muxuu ahaa internetka ka jaran oo macnaha madaxtooyada ka jaratay yani sababaha ma naqaan wax lagu jirtay oo ilaa hadda aan loo xirin
waxyaabahaas way jiraan hay-ad ku milan xukuumaddeen noqotay baarlamaanka sidaas marka way jirtaa iyadana oo dhibaatadaas yacni oo guddoonka xaggiiska imaada wayahay haddii xildhibaanadii qaarkood san xasaanada looga qaadayo sidee markaa xildhibaanada inay la xisaabtamaa xukuumaddii iyo madaxdii kaleba ay ku suurtagelisaa run ahaantii ninka meesha jooga ee hadda ka arrimiya maamulkaasi cabdicasiis lafta gareen waa nin dulqaadkiisa aada iyo aada u yaryahay waay ninka cunug 13 jir aragtidiisa soo bandhigtay u dulqaadan waay ma u malaynayna in baarlamaan inta yacni u waco soo horfariisto su-aal lagu weydiiyo iska difaaco hab sharci a sigo u maraan marka ninka meesha joogaahi dulqaadkiisa aada u yaryahay soomaaliya waxay dhahdaa nin xil qaaday eed qaad haddii aadan u dulqaadan karin eedaha annaga aan kusoo jeedinayno iyo eedaha kaaga imaanaya shacabka banaanbaxyada ay sameynayaan afkaaraha ay soo bandhigayaan haddaadan u dulqaadan karin madaxweyne waxaan ku leenahay xilkaas uma qalantid iskaga deg way xildhibaanadiina iyo xildhibaanada golaha wakiilada adiga xasaanadi laga qaaday kuba harsanbo eeda qayb ayaa ka lidi ma la dhihi kara maadaama markii lafta gara la dooranayay oo dhiig uu ku daatay dhibaatooyin badan uu ka dhacay oo aad ku doorateen iminka doorashada socoto nila amrayin ciddii isagu wataa doorataan soo qayb kama tihin dhibaatada koonfur galbeed qudhe run ahaanti kambala madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka wuxuu naga horeeya hal sano saad la socotaa baarlamaanka 2 sano ayaa wax yar ugu harsan jiritaankii ee muxuu ahaa mandatekiisa 2 sano iyo muxuu ahaa wax yar yacni 2 sano iyo bilooyina ugu dhiman madaxweynahan 3 sano soo maaratay yacni soo jiray horteen oo 1 sano soo jiray baarlamaankii 1aad ee koonfur galbeed aad doortay hanaankii lagu doortaba maaratay hanaanka meesha loo geeyaba asigoo ma shaqeynayo xukuumadiisana usocotaa annaga maaratay yacni meesha imaanay oo shaqo galnay marka imaansheen annaga aa imaanaynayna waxaan maaratay yacni inagu jiray diilooyin badan iyo muxuu ah energy badan aan u haynay dhismaha dowladnimada oo annaga run ahaantii aan dhowr jeer kala fariisanay cabdicasiis oo aan u sheegnay waxyaabaha qaldan yacni horteenana aan arkaynay oo yacni dowladdu waa labada joogay dowladdii hore shaqeynaysayna shaqaalaan ka ahayn oo waa joognay waa ka shaqeynaynay wixii socdana waan ogeyn asiga markoo imaadayna waa wixii socdo oo yacni markaasi yacni maamulka ku shaqeynaayo iyo siduu yacni u maraayo dowladnimada waa ogeyn waxaas oo dhan marka waxa ku tala galnay markaan yacni kursiga ku guuleysan ilaahay nagu guuleeyey aan maaratay shaqo bilaabnay inaan cabdicasiis la fariisano energiga nagu jiro iyo dadaalada annaga aan iyo maaratay himilada aan ka leenahay dowladnimada aan dhinaceen wax kala wadaagno hagaajinteedii yacni waa aada aadaan ugu dhiirinayn in maaratay yacni waana waxaana ka rajeynayn inuu nasoo dhaweyn doono oo macnaha barnaamijkaasi nagala shaqeyn doono ma deegaanka maaratay horumarintiisa run ahaantii waa yacni waa ku guuldareysanay inuu fahmo annaga waxyaabaha ujeedno iyo waxyaabaha annaga maaratay yacni fikirkeena ah ujeedooyinka aan ka lahayn dowladda sidii loo hagaajin lahaa marka cabdicasiis annaga waxba uma reebanin haddii ay ahayd wanaag sheegid waan sheegnay waana shaacinay waxyaabaha oo aan maaratay oo yacni lagula dagaalamaayo waa shaacintaasi waaye madaxweynaha marka dulqaadkiisa aada iyo aada iyo aada u yaryahay marka adiga iyo xildhibaanada kulamidkii xasaanada laga qaaday kulli waad sogtihiin ma ku qanacsantihiin xasaanadaasna laga qaaday mise weli waxaad isku heshataa in xildhibaano koonfur galbeed aad tihiin xildhibaano koonfur galbeedaan nahay xasaanadeennana waa leenahay sidaa kuu sheegayba hore kugu sheegay xeer ilaaliyaha annaga eedda noo soo jeeday isagaaba maaratay yacni sax ahayn baarlamaan aan siciil lama arkin 3 bilood iyo maalmo oo wuxuu xafiiska fadhiyaa oo ka shaqeynaya oona ku shaqeynayaa nidaam sharci daro ah dembiyu ku jiraa yaa la rabay arrintaas inay kala xisaabtanto marka oo baarlamaanka in la horkeen la rabay baarlamaanka macnaha annagoo ah madaxweynaha si hoosaan ugu sheegnay wax walbaan la wadaagnay magacaabis wuxuu sameeyaa oo aan baarlamaan lasoo marsiinin baarlamaanka deegaanadooda kalama shaqeeyo wax oo annaga laga tashta ma lahan waan sheegnay maaratay sheegistaankeenii waa la dhageysan waaye guddoonka baarlamaanka wax usoo arrintaasi ma usoo jeedo oo diyaar uma ahan waxyaabahaasi oo dhan waa maaratay waxyaabahan ku sheegaya waaye hadda xildhibaanada oo maaratay saaxiibadeeda ah oo beedhabo joogaan oo labadaasi qofood ah oo muxuu ahaa xasaanada oo waa laga qaaday la leeyahay oona sharci darada ee tahay waa muxuu ahaa waa la handadayaa waa la qalqalgelinayaa amnigoodii waxaa waaye ma sugna waa maaratay arrin nasiib daro ah waaye mashabaabay ka ordayaan
mis dowladii ka cararayaan waa arrin ayadana ma aragtay yani halkeedii taalo waay. Waxaan leeyahay maamulka xukuumaddana ma aragtay ugu baaqaya xildhibaanadaasi in xurriyadooda la siiyo amara la duldhiga oo ma bixi kartaana dacwad sugayaalatiin oo ma aragtay yani lagu guudiyey waa lidi xiraaya.